تشاقوريستي ما كذا مركا لحور العين لمذ ليخاي حقيقو مالبي مالبي مشغول كوبو نقوي وحالي متشاقوريستي ما كذا مركا لحور العين لمذ ليخاي حقيقو مالبي مشغول كوبو نقوي habluhu ka wada masir odiga marley kulam una diyamid ku soo xigtiyo matal kala wa oy habluhu ka wada masir odiga marley kulam una diyamid ku soo xigtiyo matal kala wa indihi murqura ku yar meelad sada ka marmi wa indihi maqla weedada mudan way maqsuudayaan umar way darta malayn ablaa meher sawa indihi murqura ku yar meelad sada ka marmi wa indihi maqla weedada mudan way maqsuudayaan umar way darta malayn ablaa meher sawa متهين ضيا حمودي افتيكم الصحي مركا لا اركتدا مصباح نوراي نوراي امان مدندا مدندا واحد متهين ضيا حمودي افتيكم الصحي مركا لا اركتدا مصباح نوراي نوراي امان مدندا مدندا iyo aqlaaq muuqaal qurxoon iyo hadal macaan muulo ku dhashiyo maraniga ma galo inaa tahay muhiim aqlaaq muuqaal qurxoon iyo hadal macaan muulo ku dhashiyo maraniga ma galo inaa tahay muhiim indihi marqura ku yar meelad sada ka marmi wa indihi maqla weedada mudan way maqsuudayaan umar way darta malayn ablaa meher sawa indihi marqura ku yar meelad sada ka marmi wa indihi maqla weedada mudan way maqsuudayaan umar way darta malayn ablaa meher sawa